بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهانتي بهامي وناس رمضان وكريم وحد كسو دواتان وركها بين نمي ورباهن تيراوي خضر بداتكم أخلي دونتان وحقائبك مدح وينكو حيقين كهير شبل يوسف دبقيدو مركلا وضع هذا الكباغي عيدا مدح وقدالك يكوى أميزون وصوى بندق قرش اللوح وجيني يهول قلادة كردن كحركة دال شباب hay'ada ansari international oo qoys isugu jira agoon iyo danyar u qaybisay deeqrashina wararkii ugu dambeeyay dagaal beeleed iyo dib ugu soo qarxay gobolka sool qaban qaabada shirka dhan ah muddo kordhinta madaxweyne farmaajo ka socda muqdisho akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa masar iyo Djibouti oo ka wada hadlay muranka ay soo jiitamay ee u dhaxaya biyo xireenka ee dalalka Suudaan, Masar iyo Ethiopia. U diyaar garoobo qodobada oo faafas. Ku soo dhawow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 99 si lagu caawiyo. Habeen wanaagsan Ramadaanul Kariim intana dhigaysanayo taariikhdu waxay ku aasteysan tahay 16 bisha Abriil maalinnimo ay sabinimo ay sii baxayso Jimcaha Sabtina ay soo galeyso waxay warkeed la socodsiinaya anigu ah Shariif Cabdi Muhammad madaxweyne ku heegaanka heer shabeelle Yuusuf Dabageed ayaa markala ku baaqay wada hadallo xilli dadka reer Hiiraan ay tabashooyin badan ka qabaan dhismaha labaad ee dowlad goboleedka heer shabeelle sida warbixintan inoo faahfaahinayo wariyeena Yasiin Cali Ahmed Yuusuf Ahmed Hagar Dabageed madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle oo bilooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa mar kale waxa uu ku ciliyay inuu diyaar u yahay xalinta tabashada reer Hiiraan ee ka qaban maamul goboleedka Hirshabelle madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu hadalkani ka jeediyay xilli uu ka qayb galay kulan isxogoreys oo ka dhacay xarunta looga arimay maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Baladweyne waan ka koobay hadalnaa hablada warahda badan intii soo gaadhay oo maaya ka magaalada iyo gudoomiyaha hawlka hoggaanka ay u horeeyaan dabcan maamulkooda heer gool iyo heer degmo waa la qabaa bulshada qaybeeda kala duwan waa la qabtaa laakiin ayaga hoggaaminayay annaga maalinkan meeshaanimo waxaan ku baaqnay oo lagu soo dhaweeyay waxaan ku baaqnay qof kastoo tabasho qaba ama qolo kastoo tabasho qabta inaan la fariisanayno waxay tabanay danaha ka qabanayno haddoon afar bilood iyo samti aan joognaa meeshii aan joognaa wuxuu qof kastoo tabasho qaba oo wax tabanaysa ama yacni qalab ha ahaada waxay tabanaysa ama sax ha ahaada hadday sax yihiin waa ka qabcinayna hadday si qalad wax u fahmaysana sidii qaladka ahayd inay sidaa ka fiican tahay u sheegaynaa waana ku warcinayna sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inay raalli ahaadaan qofkii wax tabanaa meeshaas loo gulmaad hadday yiraahiin waa ugu tegayna hadday anaga loo yimaadiinna waa ka qancinayna hadalka Yuusuf Ahmed Hagar Dabageed ayaa imaanayadoo Baladweyne ay marti gelisay dibad baxay waaweyn oo loogaga soo horjeedo maamul goboleedka Hirshabelle oo isagu madaxweyne ku xigeenka yahay geesta kala duwanaadka magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan Abuukar Xaaji Warsa Maxuud oo si adag kaga soo horjeedo hanaankii loo mar dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle dhanka kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ham ee general Oduwa Yuusuf Raage iyo taliska Hamison ayaa soo bandhigay qorshe lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka ah ee xarakada Al-Shabaabda taliyaha ciidanka xoogga dalka general Oduwa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay kulan laba maalmood soconayo lagu qiimeynayay guulaha laga gaaray howlgalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab gaar ahaan guulaha ciidamada xoogga ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka kulankani waxaa goob joog ka ahaa hoggaanka saraakiisha ciidamada howlgalka midowga Afrika ee Hamison iyo wakiilka midowga Afrika oo qaabilsan howlgalka ciidamada Hamison ee Soomaaliya Ambassador Francisco Mandera saraakiilka socotay safiirka taageerada qaramada midoobay ee Soomaaliya xubna ka socday UN mission iyo qaar ka mid ah saaxiibada kale ee beesha caalamka ee dhanka amniga
waxaa gabagabadii lagu soo bandhigay qorshe mideysan oo ka dhan ah alxakada al-shabaabkaasi oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada Amison iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raaga ayaa ku booriyay waxyaabaha ka soo baxay shirkii ay noqdeen kuwa lagu miro dhaliyo oo aysan qoraal ku koobnayn si dhibaatooyinka ay xarakada al-shabaab ku hayaan ay dadka Soomaaliyeed looga dulqaado. General Odawa Yuusuf Raaga oo goobta ka hadlay ayaa yiri: anigoo waxa laala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna, inay dhaqan galaan ka shaqeynayna wax kasta ee ka soo baxa halkan waqtiga loo qorsheeyay iyo sida loo qorsheeyay inay u dhacdaan ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeena nala shaqeynaya ee sectorisku inay arinta ayada xoogga saaraan. Dokumentiyada iyo natiijada halkan ka soo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala. Dhankan kale, hoggaanka ciidamada Amison ayaa soo dhaweeyay waxa ay sheegeen inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah ee xarakada al-shabaab ee ka soo cusboonaanaya deegaanada, waxayna sheegeen inay howlahan yihiin howl helo xigmaday. Dhanka kale, hay-adda Hansard International oo qoysas isugu jira agoon iyo danyar u qaybisay deeq raashin ah waxaa warbixintani si gooni ah u isha ugu hayay wariyeena Maxamed Ibraahim Axmed. In ka badan 100 qoys oo badan agoon iyo qoysas danyar ah ayaa maanta ka faa'iideystay deeq raashin ah oo ay bixisay hay-adda qeyriga Hansard International oo inta badan caawisa qoysaska danyarta ah. Deeqdan oo soo jirtay bur, bariis iyo timir ayaa maanta hay-adda qeyriga Hansard International ku wareejisay 100 qoys oo danyar ah. Wakiilka hay-adda qeyriga Hansard International ee gobolka Hiiraan, Mahad Ciidan, ayaa sheegay in waqti kasto hay-adda ay gargaar iyo garab istaag u muujiso qoysaska liidan ee aanan awoodin helidda waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha. Hansard way mahadsan yihiin ifdaarka ay soo gaarsiiyeen magaalada Baladeyne, gaar ahaan dadka tabaaleysan oo isugu jira agoon iyo danyar iyo dad waayeel ah ku sugan xaafadan ka mid ah magaalada Baladeyne, xaafadda Holodaag. Waa mahadsan yihiin, jazaakum allahu khayr, axsana jazaa. Ifdaarkan aad u jeedaan oo ka kooban bariis, bur, sokor, saliid iyo timir ayna soo gaarsiiyeen maanta oo Jimco ah. Jazaakum allahu khayr, axsana jazaa. Ajil xasanaad allah ka siiyo dadkaas walaalaha muslimiinta soo sadaqaystay dadkaas walaalahooda aan awoodin inay ifdaar ay sameystaan. Dad masaakiin oo Baladeyne joogo oo aan awoodin inay waxay ku afuran haysanin, maanta qaybtan ay soo gaarsiiyeen aad u mahadsan tihiin. Dadka masaakiinta oo ku sugan magaalada Baladeyne intaan in la mid maahan, laakiin waa intii nasiib ku yeelatay. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay kaalmada raashinka ah ayaa u mahad celiyay Hansard International, waxaana ay sheegeen in ay wax weyn ka qaban doonto baahidii ay qabeen. Waa anuga odayaale oo badan oo hooda tacbaan dhe soon iyo duqnimo intaba isku kay darantay raashin inta nagula keenay meeshiiba gaar dameer asqaadiin. Dadkii daldalay waa ku qariireen, qaarkood hadda ayaa isbitaal aan la geyn waa feerahay beeleen. Muslimiintii saas noogu soo deeqday ajri xasanaad allah ka sii dhammaanayn adduunyii aan qarabo. Dadii diin waxay u baahan yihiin allah siiyo, ilaahay idinkiis ilaah oo baryaynaa halkaas oo waxaan jirto meeshaan wax laga cunaayo raggii loo soo dhiibi wax kama qayaanaan wax kama cunaan intii siinaana ka badan. Dadka walaalaha inoo deeqana soo gaarsiiyo waa ku mahadsan yihiin intaan kiinoo keenay, ilaahay ajri xasanaad allah ka sii nooga soomal bur, bariis, sokor, saliid, timir intaas nasi. Salaam bacdigeed, waad mahadsantihiin nimanka u mataqaana deeqdan soo dhiibay. Dadkii muxsiniinta ahay ee raashinka noo soo dhiibi, ilaah ajri xasanaata ka sii adduuniga qara aan dhammaane waa helnay. Deeqdii noo soo dhiibteen iyadoo bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo tamar bale saddex haaf iyo saliid iyo tamar waa helnay. Muraadkooda la hasee adduuniga qara allah u kaalmay, intay muslimiinta nabi maxamed ay u kaalmay, ilaahay u kaalmay, waa qabnaa ilaa ilaahay intaas nooga soo qaada insha allah. Hadoo alleeraa bura qaadi, bariisa qaadi, saliida qaadi, tamara qaadi, alxamdulilah. Dadkii hanga sadaqaysay soonka oo afar keer alla sii
حلقان او لغو قدو جرو بلوغ بيشا براكيسان رمضان ايا دروفا كلادوان هستان وحانا كليا جواب ايا قرقار كلادوان سميو تراكوبان او هيا دا او ايوغو ريسو هيا دا انسار انترنشنال اي قبل كهيران waxay warar dheeraad ah ka soo cusboonaynayaan dagaal beeladiyo ka qarxay gobolka Sool iyadoo dhowr mar horba halkaas ay dagaal beeladiyo uu ka qarxay inkastoo ay dad iyo badan bay ku baaqayeen wada hadalno dagaal beeladiyo hubaysan ayaa markii la saakay dib ugu qarxay ceelka dahar dalool oo koofurta kaga beegan deegaanka Dudun ee gobolka Sool dayar daryanka rasaasta culus oo laba dhinac ah ayaa laga maqlay goobta dagaalka waxaana halkaasii ka dhashay qasaare kala duwan inkastoo aan si dhab ah loo xaqiijin karin goob joogayaal ku sugan tuulada Holhol oo ku dhow nawaaxiga dagaalku ka socday ayaa laga soo xigtay in dagaalku haatan jihooyin hor laba oo ku sii fidaya balse aan faahfaahinta inta ka baxsan inaan laga helin anteenada iyo isgaarsiinta ayaa sidoo kale laga heli karin dhulkani lagu dagaalamayo oo ka tirsan dibdubta Nugaaleed oo ay joogeedu aad u hooseeyo colaadaanina waxaa saacadihii ugu dambeysay ee baaqiye nabadeed soo saaray dhinacyo kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Puntland dhanka kala qaban qaabada shirkadda dhan ah muddo kordhinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa soconaya qaban qaabada shirweynaha todobaadkan soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho kaas oo shirweynaha beesha hawiye ay isugu imaanayaan oo ka qayb galayaan waxgaradka siyaasiyiinta madaxdii hore iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle guddiga ka tirsan musharrixiin odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kale ayaa ka shaqeynaya qaban qaabada shirkaasi oo la filayo in lagu qabto maalinta Isniinta ee soo socota magaalada Muqdisho shirkaana ayaa la soo saari doonaa go'aanka ka dhana muddo kordhinta labada sanaha ee madaxweynaha dalka haatan haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawa ayaa iyagana shirkaasi ka sheegi doono waxa ay kala koosoo kulmaan madaxweyne Farmaajo marka ay la kulmaan iyo mowqifka ay qaateen muddo kordhinta shirkii xalay dhaxmaray midowga musharaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawa Xuseen ayaa la isku afgartay in dalka doorashada aan la taageerin muddo kordhinta iyadoo labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada ay inay dalbadeen inay Farmaajo mar kale ay dib ugu laabtaan si ay ugu sheegaan inay qatar tahay muddo kordhinta labada sano ah dhegeystayaal waxaad soo dhegeysateen qodobadii warka habeenimo ee warbaahinta Hiraween barkaana akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karanaya soo qabanayna Masar iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay muranka soo jiitamaya u dhaxeeya dowladaha Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya ee biixireenka wabiga Niil iyadoo labada madaxweyne ee Masar iyo waliba sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Umar Galle qadka taleefanka ku wada hadleen madaxweynaha Masar Cabdi Fitaax Al Hasiisa ayaa wuxuu xalay qadka taleefanka ku la soo xariiray dhinkiisa Jabuuti Ismaaciil Umar Galle iyagoo ay ka wada hadleen xiriirka labadooda dal xal u helida muranka biyo xireenka Itoobiya iyo deganaanshaha iyo amaanka mandiqada geeska Afrika iyo badda cas madaxweyne Al Hasiisa ayaa wuxuu madaxweyne Galle ugu hambalyeeyay dib u doorashadiisa waxaana u rajeeyay inuu ku guuleysto horumarinta iyo waliba heegsiga dalka reer Jabuuti hadalka qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne isku waafaqeen baahida loo qabo xal u helidda khilaafka biyo xireenka Itoobiya iyo si looga baaqsado saameynta xun ama tan negative impact wax u dhimaya amaanka gobolka geeska iyo waliba deganaanshaha madaxweynaha Masar waxa uu tilmaamay in Masar ay ka go'an tahay baahida loo qabo in heshiis dhameystiran oo sharciyeysan laga gaaro buuxinta iyo waliba howlgalka biyo xireenka ay wada dalka Itoobiya wareegyadii ugu dambeeyay wada xaajoodka u dhexeeyay Masar Suudaan iyo Itoobiya ku aadanaa biyo xireenka ayaa lagu guuldareystay iyadoo dowladda Masar iyo Suudaan ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya fashilka kulamadaasi Itoobiya waxa kale oo ay sheegtay in buuxinta biyo xireenadeeda ay dhameystiri doonto bisha July haddii heshiis laga gaaray hadii kaleba dhegeystayaal waxaan intaan ku soo gabagabeynaynaa warka habeenimeed kala socoteen warbaahinta Hiraween anigoo Ashraf Cabdi Maxamed iyo idin la socodsiinayay mar kale habeen wanaagsan Ramadaanul Kariim tan